professor ahmed ismaaciil samatar ayaa ku soo biiray xisbiga talada soomaaliland haye ee kulmiye munaasabad soo dhaweyn hayaana loogu sameeyay magaalada boora maxarunta gobolka awdal sida faafaynta warkani noogu eegay wariye ayaa la sayid abdi oo noogu soo diray magaalada boora ma مناسبه soo dhawaynta qoonyaan axmed ismaaciil samatar oo si rasmi ah uga mid noqonayay xisbiga kulmiye ayaa maanta lagu qabtay hoteelka soo weey magaalada boorama waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madaxda hoggaanka sare ee kala duwan ee xisbiga kulmiye wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliland oo horkacay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiir ka tirsan xukuumadda hoggaanka dhaqanka gobolka awdal maamulka gobolka awdal ka yar degmiye hoggaanka xisbiga kulmiye gobolka awdal المناسبات دانو سوين لو سواغا سمايا وحاي كولان سيسي هل دورا كلا دوان وانا مسوريين ترابادان او اسكوكو تيرا معامل کا قبل قاودال كدقمدا هوگان كردقان كي مسوريين تا حسبيا كولميا قبل قاودال وحينا دمان تو تصور دوين كسو بيريتان كا حسبيا كولميا بروفستر احمد اسماعيل سمتر هل دورك سمالي لان بروفيسور احمد اسماعيل سمطر نبقى معان تلاحا البروفيسور احمد اسماعيل سمطر بعلها حفلة البندقية هي بندقية كفر ومضى نفسه يسكي لكتو اسكو مطر قاوة وحن هرت ما بصور دوينة يا كيف عقل وانك لو وحي يا ابتيجي وابقى ابتيجي يا وابقى من الوغين يدعى نغلو بصور دوينة بصور دوينة موسى مانتا سمالي لان عليك ويسا إيش كان يسون وايو كما كمان يو عزوك بكبيه تركي يهلك كيلو وجهي كابيكا بروفسور على سوق بكبيه أنا لو أحد من دقيقة الشرف ما يجيت هاي بروفسور كي يمانتا إن حفلة دي سي هي مرشي سي إسابو حسب كل مية بصوت بيراي دقم دي سي لغو قرطو كالوكا ملاحظة حسبك wasiirada wasaaradaha warfaafinta Soomaaliland waxbarashada iyo tacliinta iyo biyaha oo iyaguna halkaas ka hadlay waxay taageero xoogan u muujiyeen professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo gaanka xisbiga kulmiye gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murashax madaxweyne ee xisbiga talada ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay madasha ayaa ka hadlay qodobiye shiishka xisbiga kulmiye ku kala gaareen professor Axmed Ismaaciil Samatar professor Axmed Ismaaciil Samatar oo halkaasii ka hadlay waxa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarka xisbiga kulmiye uuna kala shaqeyn doono waxyaabo kala duwan dibadda laba amoorood ka kii oo ah oo mas'uuliyadda wasaaradda mid waxa weeye dood cusub oo aan heshan iyo 20 sano dood ahayn wadnay dood ka cusub in la soo hordhigo Soomaaliya dadka ka wakiilka iyadoo aad diidan ma qaati karto dooda cusubna waa inay noqotaa dood cilmiyeysan waa inay noqotaa ya oo iska daa qofka kugu naceb ee aan waxba kula dooneyn qancin karta haddii aad qofka waa easy qofka waa kula jecel waa dusaldan waa yar dhunkan oo khalas uu ku saxay ugu dambeyntii waxaa halkaasii ka hadlay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici aana mashruuca madaxweyne ku xigeen ee xisbiga kulmiye isla gaar ahaan xisbiga kulmiye soo qabtay waa ku soo dhaweynay xisbiga kulmiye mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo dhawow talaacid kaad ma jirto intaa sheegtay ka baaba waxaan jecelahay inaan kugu taageerno aan kala dhisto dalka kaabeeg oo nala galo maalin doonta la tan saabu odagii doonta loo oo baafeeda in la dhiso keenu ugu wadi aad ay dhamaagteen waxaan dareensanahay sida farxadda ka muuqata isku soo wada duuba munaasabadan ballaaran ee maanta loo qabtay ayaa noqotay qofkii ugu taageerada badnaa ee ku soo biiray xisbiga kulmiye
ولو ترتن حوغن وكتشرو هنا شدية تاقير دا حسبية دا سومالي لان كسب شدة تاقير ياشا قبل دا قلبية كا سومالي لان ايالا سعيد عبدي SBC TV مقالة دا بورما.